garabkaga qabo بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته كسو دوادا داودا ياليا دغيس تيالبا برنامج كيني كوبعي قراد كاغا وحان دلان هاي دمانتي ميل كستوى تشوكتان قدو يدبت با رمضان كريم بيشا بركة سنة رمضان والبرنامج كاي دياريسي وسارة دور فافنتو كل هوري سيدا وين أدوغو رياغدين كوبعي قراد كاغا برنامج كان وحا كالين كل شركة دايس كارسين تاه تلصم كعاوسي وزارة دور فافنتا وحيابا كلا دوان لكن سي برنامجكو وبرنامجكي كو عام بحي إذا عاد الراديو هرقيسة إيا تلفيشن كقرانكا إيا كبعي قراد كاقا إيا سؤالها تكو هلي جرتين أبا المرينتا بيشن براكيسان إيا رمضان بلاو غانا وحان دين هاينا أبا المرينة كلا دوان إيا سؤالها يسابدا أو أقون إيا علمي وكودسان وكودي هاي هاي فريتان كبرنامجكا وعاوة إنو بلاب ميا وحي نقلصو قيب قشي مدحدي وزارة دور فافنتا وعاكن إنو لاتشوغا أقاسمها تلفيشن كقرنكا محمد حسن علي وچي وعين لاتشوغا أقاسمها قودة وزارة دور فافنتا مختار محمد علي وعين لاتشوغا وزير كعيينكا وزارة دور فافنتا عبد ناصر عمر شامع وعن هذا الكاسينة يا مركو هورا إنتا أنا لقودة قلين كقيب قلياشا يا سؤالها إيا تليفون ضبا مدحدة وزارة دور وچي كسو دوو بسم الله الرحمن الرحيم كراغي منه وان ذيك اللي بحدونا سؤاله يلا عقتها سيد يارسد الموبيل دينا يا تليفون دينا هودنا كسور دوادا هوران قبل لابينا تليفيشن كينا والتليفيشن كقالنك كاهاتا داوان ايسان والتليفيشن كيني وكي امدا كبحي سومال لاد ملكستو اي تكتبا ينتاب سومال لكو هذا الشبو حانون هاي هريال كودي وحان ذينا هين لسي تشوغا اكا قادنا يتبطا هنك الدركينا waxaan idin haynaa rabadaanta barnaamijyo wada xiiso leh oo uu kani kamid yahay oo aan idin diyaarino rabadaan kasta rabadaan tii dhawti waa ogeyeen waan ku dareenay sida wax xiisaynayseen iyo waliba jeebka sida uu kubcinayo dhaqaale u helayseen deeqsiban ku nahay xagga qofkii ku guuleysta jawaabaha ma sanadkanna waaba ka sii xiiso badan tahay waxaan idin leenahay telefishinkiini weeye waan idinku talagalay rabadaanta oo dhan madadaalintiina maawelintiina waxbarashadiina iyo weliba kala qayb qaadashadiina afurkiina ilaa suxuurta barnaamijkana waa ka mid waxa inoo sii dheer 18 meydii iyana oo barnaamijyada si taxan ah idin socdaan wuxuu inoo socon doonaa caawa laga bilaabo markay saacaddu tahay 19:00 barka inta ka soo qaybgalaysa gudaha soo fadhiisanaysana waxaan leenahay kaararku yaana idka dhammaane 9 kaba noo kaalay kadinka annaga idin la diyaaro kaararka idin siinayna hadda wadnaha waa naga qariyay soo diyaar garooba kaalaya caawaba qarag baa yimi oo annagoo anigu uga sheeginba soo raad raacay oo yimi waa in mahadsan raggaasi iyo kuwii xali joogay iyo kuwii habeen hore yimi waxaan leenahay waanu idin ognahay qalbigaanu idinka jeclaysaa idinu jeceshiin inta hawada joogtana waxaa lay sii diyaar garooba haddana waxaan u dhiibayaa suu kalmadiisa u yidhaaho agaasimaha guud ee wasaaradda waa kan bismillaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sallallaahu calayhi wasallam وغرين وسير كحيان كوسارة ده ورفع فين تلقى كي يوعي قلين ته هقاسمها تلفيشن كه تاديهية برنامج كه دمان مسؤولين ته وسارة ده ورفع فين ته قعدت أكو هاي ساعة برنامج كن مرتشرف تنصاب وغطي يدا وضياش نتعاون يا دمانتنا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته عوحنا فرينا ونوتشونا هذا الكل إيران منه ويدك يوحي سويان ويبهيه و ilaa ku dagaan barnaamijkii marka waxaan caawa furitaanka ayaan wadnaa kulay muhiimadu wax weeyaan horta waxaan u mahadcelinayaa shirkada ee shirkada isgaarsiinta ee Telson oo runtii gacan dhalaale ka geysatay mashruucan oo nala waday aad baan ugu mahadcelinayaa marka labaad dadweynaha Soomaaliland ee meel kasta jooga daafaha dunida ku nool dhamaan waxaan ugu bashaareynaynaa in barnaamijkii uu yahay barnaamij aqoonta guud ahaan koobsanaysa hadday noqoto dhankii dhaqanka hadday noqoto dhankii diinta hadday noqoto dhankii waxbarashada inay dhammaan uu yahay kobci garaadkaaga magaciisa siduu yahay inay dadkeenu u kordhinayno aqoonta oo aqoonta kolay dadkun bay ku dhex jirtaa caawana waxaynu kolay sugnaabo waa barnaamijkaas oo taa ujeedadeedu kuwa tahay aqoonta la helayo iyo ujeedada labaad oo ah xaqliyiin ay dadka helaan oo qofkiinu abaalmarin helo
وهلاو حقليد وسوى أقوتي سيوحي وسيء كرسولي الصوب اللي جي وهلاو تانا وان دوهم بليانية دمان تدوينها الشعب الصومالي ملك السيجوان وحلاي رمضان كريم إلهي رمضان تار رمضان تي هذا هينوسمه برنامج كنا إلهي نوبلي برنامج وحبان دمان تين إنه كل فايدة سنه إن كل وقت هو جامعي هاي وبرنامج كنا كذا كل دوانا سبحان الله كسر دوين دوانا وسير كحينك وسارة دور فافين تلاقي كي يوعي قال أنت سو كل مدي فروتان كبرنامجك وينوده الحمد لله رب العالمين الله ما هلا فسد المركب وره سبحان الله فايدة سنة يا إنام حمدليو يبشارة ودرج ودهان شعوب الإسلام كجارهان مدري الصومالي لان وحن لها هاي عرش هذا بشبر كيسنة رمضان إلى هاي سنة كسنة كيس هاي نقول قارس يبر واقع يو بشبش ينبت قلي يو ذكر أنت كدي وحن وقارين ما هاد بلارين وعلينا يا شركة ديس قارسين تي تلصم ورنتي الآن تيد آنو ينوس ورتق الشين إنه مشروع أنا برنامج كلي آنو ينوس ورتق لنا آنو يناقب صومين وشقوين كأساسي مركور اللوغة بهاي وزارة دور فافين تدقن كيو عيقلين تيناي أبو ارتبرنا بيشيو دادكا أما بشادر هرسو ميلا اللوغو أديوغي اللوغو عيقلين ايو هدين نغو تقار وذي شركو دا لوغو حوشين ايو هدين نغو تقار قونتو دا لوغو كربعين ايو سيدا كان ماانتا شركة دا تلو سمقعان تميكا جيستي كربعي قرات كاغا إن شاء الله برنامج شدني قارك لو دي كبال بلاران ناوين وانو سمين دونا لكن برنامج كواحنا مهد بلاران وعدلنين وانو مرلا بادي مرسد حاد بلاين هاي شركة دي سكارسين تهتلو سم آدي آد بادوغم بهاد سنتيهين الرمه النوعانا كلام مركا شركة ده هو وانك ناس ويكا قيب قاتان افكا قلاد وحلقو دا corporate social responsibility وحاوي يعني اني فايدة دي يوحي كا قاتين أما إذا كفى يدين دي وذي قدك لدوني ومضى وقبتان وكنتي ضرورية إلي بالشدو دي وحكو عليان وذا انو كمرا كعين نويني وحيا لبضان أما للعيضة بضان إن نلاشا إن شركة داني قيبين كقاعدة هذه نقطة حلية ذا وارود عن هذه نقطة حلية ذا كلا يمد إنه وقبه بدن تاعي إنه وحي أي ذي أمد كفى ذي إنه وحكم عليان وحلينا وما هتنتهين وإذا شغل دونا وزارة دور فما تدغن كي شركة ذا وكنا حيسا قدم كلا واحد شعل لنا المهد بالعدن وعليه دمان أقويه إنك يا أبو النذي لا أنتوا داني سورج عشان سؤالها ني جوابه ذا أقون تقول سن الله دياريو وحن كهلتو دان الله وكرين حلو ذي نذا وزارة دورفا فنتي رقن كي وعيقل انت دين عباه انت يسكبير دبرهتك يو تمنت بوقت كي بذنك اللي ولا انتو دان ينوقب سنتين كلمة دوا كلمة فرطانون وقت بذن دون مدين عنو كاقادن كفايد استهياشا برنامج كي يو ده دهياشا برنامج كي بينا نان هذا البذن دحقلين وحن اول رجينا ان امدر هرسو مالان انت تلافنا دكا كيسو قيب قليسا انت سوشال ميديا كي قيب قليسا انت دي قوبتا صوحة درتي لهي نسيب كوسييبا نسيب في عان وحن ويدير رجينا انا اينا اذن وحا كفر حدان ومددا مال مها فرحاد الله وفرحادات باسند كيسو كان راعي وبشير رمضان بركيس نيد ايو مال انتي قرن مدى السومال لانو يندي ارقلو قيد اللي قجرو انا دوحات كفر حدان كيه شامبا ندير رجينا انا وحن ويدير لينا نسيب وناكسن برنامج كنا ونوفرية هاي انت بشير رمضان اللي قجرو انا ان شاء الله وسيجو كتابا راديا دولدة يلوغ باهين دوناتي في قران كبا وحنا دلية نسي ونكسن السلام عليكم ورحمة الله وبركاته برنامج كوا ويروفرين آدي هذا يوم هاتسنة هاي وزير كوحيقينك وزارة ورفافينتا عبد الناصر عمر شامع إيا مسؤولين تكالي كميدي هيا قاسمها قودي يا قاسمها تلفيشن كقران كا برنامج كا كوبعي قراد كاقا أي سي رسمية ينوغ فرين أو باهين تاكوش رعاوة آد بانو سلام يا مرتي شرفتا كسو قيب قشي برنامج كا إيهال كان لا تشوكتا وحكرو أن آدو سلام يا inta hawada naga la socota ee daawanaysa TV ga meel kasto ay joogan ee u diyaar ka ah inay telefoonka hawada ku soo galaan si ay uga qayb galaan su'aalaha iyo abaalmarinaha qadar yar oo xaysiisa ayaan ku hakanayna aqoon maal waxaad kala socon kartaa wararkii ugu dambeeyay ee dalka aqoon maal waxaad kala socon kartaa wararkii ugu dambeeyay ee dalka geeska caalamka iyo ciyaaraha sidoo kale waxaad kala socon kartaa barnaamijyo waxtar leh sida caafimaadka tiknoolajiyada dhacdooyin cajiiba maqaalo xiiso leh qormooyin faa'iido leh siirada islaamka axaadiis isbedelada badeecadaha iyo asaarta istichabi waa barnaamij waxbarasho ay shirkadda telesom ugu talagashay kobcinta akhriska iyo qoraalka bulshada layliye waa barnaamij waxbarasho oo loogu talagalay ardayda dugsiyada dhexe iyo sare waa barnaamij uu ardaygu ku tijaabin karo aqoontiisa si aad u isticmaasho adeega aqoon maal waxaad moobilkaaga qaybta fariimaha ku qoraysaa hadba isticmaalka barnaamijka ama warka aad xiisaynayso adiga oo qoraya ereyga loo soo gaabiyey kadibna u dir 150
barnaamijka kadis ee shirkadda telesom ururka qaramada midoobay waxaa la aasaasay taariikhdu markay ahayd ee 1945-kii. Muxuu ahaa barnaamijkan telesom soo bandhigtay ee TV-ga daawanaysa? Waa barnaamijka kadis oo ah barnaamij cajiib ah, isla markaana lagu helayo abaal marinno. anigu saaxiib waxaan kaga jiraa abdka telesom. taariikhdu markay ahayd ee 1945-kii. B. anigu waxaan sitaa mobile toshla ee ma ka qayb qaadan karaa barnaamijka kadis ee bixisa shirkadda telesom? Haa saaxiib, qof kastoo isticmaala simikaarka telesom mobilku doonaha haysta wuxuu si fudud uga qayb qaadan karaa barnaamijka kadis. waxaa ka xigta adeega mobile education intuu iska diiwaangelinayo. ururka qaramada midoobay waxaa la aasaasay taariikhdu markay ahayd ee 1945-kii. B. 1956-kii. C. 1964-kii. D. si aad isaga diiwaan geliso barnaamijka kadis ee shirkadda telesom garaac xidig 404 kadibna dooro mobile education. waxaad barnaamijka kadis si toosa uga qayb qaadan kartaa habeen walba adigoo adeegsanaya 3 hab. hadba kii kuu fududaada, ka isticmaal telesom app adiga oo kale soo degi karaa play store-ka, kaga qayb qaado USSD adigoo garaacaya xidig 455, kaga qayb qaado fariin ahaan SMS adiga oo jawaabta u diraya 450, noqo guuleysta ee habeen walba heli doona abaalmarino isugu jira moobeelo casri ah, tablets, VIP sim cards oo 4 ah, lacag cash ah oo abaalmarin ah, iyo lacago ku hadal moobilka ah. kala soco habeen walba salaada taraawiixda kadib telefishin barnaamijka kadis ee shirkadda telesom. aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin qadarka aad noo sabirteen ee uu ku jiray xayeysiiskaasi. barnaamijkuna waa kobcii garaadkaaga.
caawa oo bisha barakaysan ee ramadaan ay laba tahay ayaan idiin bilownay barnaamijkan iyar ayaan idin xasuusinayaa fadlan dhigihiina ii fura barnaamijka kobci garaadkaaga abaalmarinaha qaabka loo helayo ayaan idiin sharxayaa marka hore qofku su-aasha ugu horeysa haddii uu garto wuxuu ku helayaa abaalmarin 50,000 oo lacagta somalilana su-aasha labaad haddii uu garto wuxuu helayaa 100,000 haddii uu halkaa ku joogo waxa uu qaadanayaa abaalmarintiisa labadaa su-aalood ee uu gartay haddii uu ka gudbo oo to saddexaad isku dayo waa 5 su-aalood su-aalaha iyagu oo taa saddexaad uu garan waayo waxaa ka gubanaya labadii hore waxaanu waayayaa dhammaan abaalmarinihii haddii uu garto to saddexaad oo to afraad haddana ku hakado waxa uu helayaa 2 su-aalood lacagtood haddii uu ta afraad ka gudbo oo ta shanaadu ku hakadana waxa uu helayaa 2 su-aalood lacagtood laakiin haddii 5 uu ku guulaysto waxa uu helayaa dhammaan abaalmarinaha su-aal kasta ay ku qiimaysan tahay 50,000 oo shilinka somalilana nagala qaybgala daawadayaal barnaamijka kobci garaadkaaga oo marti sharafna ay stuudiyaha nagala joogto idinkana aan idka filayno inaad telefoonada nagala soo xidhiidhaan meel kastoo aad joogtaan guda iyo dibadba barnaamijka kobci garaadkaaga ayaan haatan idiin bilaabaynaa waxaan u yeedhayaa mid ka mid a ka qaybgalayaasha nambar 4 iyo 10 maxamed xuseen cabdiraxmaan ku soo dhawow barnaamijka kobci garaadkaaga waa ka qaybgelihii koowaad ee barnaamijka bishan barakaysan ee ramadaan ee sanadkan nagala soo qaybgala ee soo fadhiista stuudiyaha ee kobci garaadkaaga u gaarka asalaamu calaykum maxamed hore ma uga qayb gashay barnaamijka kobci garaadkaaga sanadkii hore sidee baad u dareemeysay si wanaagsan wallahi kobci garaadkaaga waan dareemayay si wanaagsan aynu dareemay okay kusoo dhawow caawa waxaan kuu bilaabaynaa tartankaaga su-aalaha barnaamijka kobci garaadkaaga uu xambaarsan yahay ee aqoonta ku dhisan tahay oo dhan walba diyaar baad u tahay su-aasha koowaad diyaar baan ahay insha allah waa bilownaa waa yahay maxamed xuseen cabdiraxmaan ka qaybgalaha koowaad ee barnaamijka kobci garaadkaaga stuudiyaha nagula sugan caawa waxaan u bilaabaynaa su-aalaha barnaamijka kobci garaadkaaga ee halkan aan ugu hayno oo ah kuwo aqooni ku dhisan tahay ereyga haruubgaal waxa kale oo dhiggiisa ah a ama e sibraar b saytuux c gorof ereyga hadhubgaal waxa kale oo dhiggiisa ah a sibraar b saytuux iyo c oo ah gorof hal su-aal baa dadweynaha ay ka caawin karaan oo keliya marka dadweynaha kuu gudbinaa waad la socotaan su-aasha loo soo bandhigay maxamed xuseen ka qaybgalayaasha ayuu codsaday inay ka caawiyaan ereyga hadhubgaal waxaa kale oo dhiggiisa ah ee sibraar b saytuux c gorof e yaa qaba b c ayay dadweynuhu isku raaceen waad ku kalsoon tahay waayahay waxaan ku noqonaynaa bal hadaba su-aasha si waa gorof si markaa uu inoogu saxo ama okay waad ku guulaysatay su-aasha koowaad 50,000 abaalmarin aad haysataa halkaasaad ku joogisa waayahay maxamed xuseen aad baad umahadsan tahay waa mahadsan yahay ka qaybgalahaasi waxaan u yeedhayaa ka qaybgalaha xiga axmed maxamed ducaale number 9 waa axmed maxamed ducaale lambarka 9aad kusoo dhawow barnaamijka kobci garaadkaaga nasiib wanaag su-aashii koowaad ee barnaamijka kobci garaadkaaga lagu soo bandhigay ee bishan barakaysan ee ramadaan maxamed xuseen ayaa gartay axmedow adiguna number 9 baad sidataa su-aalaha diyaar baad uta caawa okay dhagaha waad yar dhaga culustay waa kugu qaadayaa kusoo dhawow barnaamijka kobci garaadkaaga kusoo dhawow waad ifahamtay soo maaha
aad baan ku salaamayaa. Su-aalaha ma akhrii karaysaa? Waayo halkaas shaashadaada hortaada eeg, laba waran habeed iyo sar iyo hayle kala booday. Erayga sar micnihiisu waa A waran, B wari, C gaashaan. Marka waa midkee saddexdaa? Laban waran habeed iyo sar iyo hayle kala booday. Laba waran habeed, sar iyo hayle kala booday. Erayga sar micnihiisu ayaa lagu weydiiyey. Marka saddexdaa shaashada kugu qoran weeye. Daawadayaasha, waxaan la socodsiinaynaa axmed, xoogay dhagaha ayaa maqalkugu aada uga liitaa. Waa u ducaynaynaa inuu ilaahay dhagaha u furo bisha barakaysan ee ramadaan. Axmedow, saddexdaa keybaad qabta, waad garatay sar, erayga sar micnihiisa waayaa ku noqona. Haddaba su-aalaha, sar ma eeba, ma biiba, ma siiba? B qori. Waxaan eegaynaa natiijada, natiijadaan eegaynaa eeda, waayo uu ka noqday ee waran. Ma ku kalsoontay? Axmed, mid qaado, mid qaado, mid ku kalsoono. B oo qoriya waayahay. Waan eegaynaa natiijada. Axmed, ma noqon sax. Aad baad u mahadsan tahay kusoo dhawow barnaamijka Kan iyo Jabin. Waana kuu ducaynaynaa bisha barakaysan ee ramadaan in ilaahay maqalkana ku hagaajiyo. Waxaan u yeedhayaa ka qaybgalaa ku-xiga barnaamijka kobci garaadkaaga Khaliif, waa Khaalid Khaliif Xasan, number 8 ayuu sitaa, numberka 8-aad. Khaalid Khaliif Xasan, kusoo dhawow barnaamijka. Khaalid, horta asalaamu calaykum. Calaykum asalaam waraxmatullaahi. barnaamijkan hore ma uga qayb gashay? Haa, weli waa ka qaybtay. Waxaan ahaa qofkii ugu horeystay qolkaada telefoonka beriga hore. Ma shan su-aaladood ku guulaystay? Haa. Waxaad qaatay beriga 500 kun? Haa. Yaa, yaa abaalmari weyn baad ka heshay. Caawana waad filaysaa soo maaha? Caawana waa rajeynayaa. Haa. Haa, lacagtii sarifkii waa qaligaroobay. Ma la fahmay. Waayahay, waxaan kuu bilaabaynaa su-aalaha. Khaalidow, sheeg mid ka mid a xuquuqda waddadu ay leedahay ee in dadka wanaagga la faro, B in la dhex fadhiisto, C in laga dheeraado. Sheeg mid ka mid a xuquuqda waddadu ay leedahay ee ama A waxayna leedahay in dadka wanaagga la faro, B ama B in la dhex fadhiisto, C ama A in laga dheeraado. Bismillah, eeda xusenowi. In dadka wanaagga la faro waa sheeg mid ka mid a xuquuqda waddadu ay leedahay. Ma ku kalsoon tahay? Waayahay, in dadka wanaagga la faro ayuu doortay Khaalid Khaliif Xasan. Bal waxaan eegaynaa haddaba natiijada. Waxaan u gudbinayaa ogaas iyo Banrama, saaxiibadayda farsamada. Su-aashaasi jawaabteedu waa sax. Khaalid, su-aasha koowaad aad ku guulaysatay, sidii Maxamed Xuseen ka qaybgeliyay ugu horreeyay, miyaad halkaa ku joogaysaa mise soconaysaa? waxaan filayaa shantiinaad ugu socoto. shantiood waayahay, waayahay. Waxaan su-aasha kalena eegaynaa haddaba kuu soo bixi doonta nasiibkaaga. Nin aan maydii kuu guran, ma xurkuna u dheerayn, masruuf ma kaaga adag yahay? Waa heesta. Nin aan maydii kuu guran, ma xurkuna u dheerayn, masruuf ma kaaga adag yahay? Waa heesta. Ee kalluumaysiga, B gurashada beeyada, C beeraha. Nimaan maydii kuu guran, ma xorkuna u dheerayn, masruuf ma kaaga adag yahay? Waa heesta. A kalluumaysiga, B gurashada beeyada, C beeraha. Bismillah, ma ku kalsoon tahay? Khaalidow, waa su-aashaadii labaad. Konta kun abal malina waad haysataa iminka. Aad baad ugu kalsoontahay. Waad eegaysaa labadaba? Waayahay, waxaan eegaynaa haddaba B oo uu doortay Khaalid. Su-aashaasi sidaa ayay sax ku tahay. Loo sacbiyo xamaasada barnaamijku waa ka qayb sacabka igu caawiya. Markuu qofku guulaysto waa muhiim. Waayahay Khaalid, waad kusii soconaa soo maaha? Waxaad haysataa iminka 100 kun abaalmarina. Kor baan u soconaynaa. Waayahay, ninkii gabadha ku yidhi dhulka duub waxay ugu jawaabtay ee
abadub b kakac c duubi maayo ninkii gabadha ku yidhi dhulka duub waxay ugu jawaabtay a abadub b kakac c duubi maayo balada khaalidow ka fiirso tamiirna waad haysataa khaalid waa fekeraya miduu dooran laabo ayuu weli walwal ka qabaa waana su-aashii saddexaad hadduu halkaa ku eebaad ku eegaysaa waayahay haddaad su-aashaa saddexaad aad ku dhacdo waxba kama jiraan labadaadii hore su-aashaan kugu celinaa waayahay ninkii gabadha ku yidhi dhulka duub waxay ugu jawaabtay a adba duub b kakac c duubi maayo ma ku kalsoontay balada khaalidoo kal horena qaatay shan boqolo kuno abaalmarin oo shantii su-aaloodba ka jawaabay su-aashii saddexaad caawa bal waxaan eegaynaa natiijada c ayuu doortay waxaan u gudbinayaa farsamo yaqaanadeena c duubi maayo waa qalad adba kakac ayay sax ku tahay aada baad ubaadsantay khaalid laakiin waxaa tahay geesi ku kalsoon naftiisa oo doonaya inuu guuleysto mar walba waxbarashadana saas ubaad u guuleysan jirtay aan filaya waayahay waxaan u gudbaynaa markan igan hale hada ka qaybgalayaasha in yar aan siino dadka hawada inagala socda ee aan halkan fursada u helin inay barnaamijka inagala qaybgalaan ee doonaya inay telefoonada kusoo galaan barnaamijka kobci garaadkaaga aan idin xasuusiyo telefoonku shaashada ayuu idinku qoran yahay afkan aan idinka sheego waa shan laba eber hal laba laba telefoonka telesom ee laynka ayaad naga soo galaysaan shan laba eber hal laba laba qofkii wax akrigi karana shaashada ka daawo halo halo asalaamu calaykum walaal kusoo dhawow barnaamijka kobci garaadkaaga kusoo dhawow fursad baad u heshay aad baad u nasiib badan tahay maadaama telefoonka kusoo galay studiga waa sax hayhayhay diyaar ma u tahay inaad ka jawaabto su-aalaha diyaar baan hay walaal barnaamijkii kobci garaadkaaga ee hore u socday marna ma ka qayb gashay maya weli fursad uma helin sanadkan ay igu horeysaba caawad fursad u haysataa waa kugu soo dhaweynaynaa waxaan ku bilaabaynaa su-aalaha uu kuu diyaariyay barnaamijka kobci garaadkaaga su-aasha koowaad waad la socotaa waad shaashada waad ka arkaysaa waan ku akhriyayaa dabnooleye duurqalinlow docwanaaje dah walaalkiiyow dabnooleye duurqalinlow docwanaaje dah wiil walaalkiiyow heestani waa a kabadda b aloolka c haanta a kabadda b aloolka c haanta walaashay waad maqlaysaa waa kabadda ayaa dooratay oo eya ha waayahay waan eegaynaa natiijada ma noqon suurtagal sax maaha jawaabtaasi waad mahadsan tahay si aad nagala soo qayb gashay barnaamijka kobci garaadkaaga aada loogu sacbiyo gabadhaasi way mahadsan tahay sida barnaamijka ay doonayso in ay kaalinteeda uga qaadato halow ka qaybgale kale ayaan eegayaa barnaamijka kobci garaadkaaga xagga telefoonka halo si fiican baan ku maqlayaa magacaaga walaal ii sheeg waan ku maqlaya magacaaga amiin cabdi diiriye amiin cabdi diiri amiin xagee joogtaa xagee joogtaa argeysa argeysaad joogtaa argeysa waayahay waxaan ku siinayaa fursad barnaamijka kobci garaadkaaga si aad abaalmarinaha uga qayb gasho su-aalahana uga jawaabto amiin may maqlaysaa diyaar baa tahay waayahay adaga ma birbaa ma bidaar odaybaa heestan waxaa loogu heesaa a mooyaha b geela c kabadda adaga ma birbaa ma bidaar odaybaa hest mooyaha waa a ayaa dooratay amiin bal aan eegno natiijada waa sax jawaabta su-aashaasi amiin waad ku guuleysatay waxaad haysataa abaalmarinta su-aasha koowaad ma sii soconaysaa amiin
ويهي وحا وهلي أمين أبال مارين كنت نكونو شركة سومالي لانا وانا ما هتسيهي وحا نقود ياك قيب قلاك تليفون الله وانكسو نقندونا مرتدى استوديا هلو كسو نوو برنامج كوكب عقرات كاقا استوديو ما دحتوكتا وعود كاقا لوضا مغليا واي هاي وصفي عن دادوينونا سفي عن بيكو لصعدان او اي تيفيقا كالصعدان عود كاقا اوكي والا العظم ما صفينا والا المقعا يشيك احمد والا احمد احمد ايو احمد محمود والا احمد محمود ايو احمد محمود فاهم واي احمد عقيتوكتا وعرقاب والا aad baad u mahadsantahay ciirgaab meel fog badan kala soo xidhiidhay waa ku soo dhaweynaynaa barnaamijka kobci garaadkaaga iyo maxay ahday dhammaan halwadeenadiisa iyo mas-uuliyiintu way ku salaamayaan aad baan anu kaga qaado sidoo kale aad baan idin salaamaya diyaar baad u tahay inaad nagala qayb gasho barnaamijka waxaan ku bilaabaynaa su-aalaha okay kasoo aye axmed maxamuud ibraahim oo ciirgaabo jooga soo dhawow baan leenahay su-aasha koowaad muxuu nabigu calayhi salaam ku sheegay dhawaaqa dabeerka waayahay ee inuu shaydaan arkay b inuu malag arkay c inuu jimicsanayo eed walaal inuu shaydaan arkay inuu shaydaan arkay ayuu doortay axmed maxamuud haye su-aasha jawaabteedu waa sax ma sii soconaysa axmedow su-aasha koowaad abaalmarintii waad haysataa okay waaye bal haddaan eegno su-aasha labaad nimaan dhul marin dhaayala mahmahdan waxaa loo adeegsadaa ee waxbarashada b waanada c waayo aragnimo la-aan waxaa loo adeegsadaa waayo aragnimo la-aanta oo sida oo sida ha ma ku kalsoon tahay ha waayahay axmed waan eegaynaa bal hadda jawaabtaana su-aasha labaad waa saxday okay axmed waxaad haysataa laba abaalmarinido haddii ta saddexaad aad u gudubto oo aad ku hakato jawaabta su-aasha saddexaad waxba kama jiraan labadaadii hore ma sii soconaysaa waay halkaasaan kusoo jirnay walaal aad baad mahadsan tahay okay walaal ayo walaal waxaan u gudbayaa mar kale ka qaybgalayaasha telefoonada kusoo durka barnaamijka kobci garaadkaaga nala soo hadla oo ka qaybgala barnaamijkan waa barnaamijkiinii waa barnaamijkii kal hore aad fursadaha badan ka weydeen maanta iyo caawa diyaar buu idin leeyahay bishan barakaysan ee ramadaan in dadkii aan ka qayb gelini ay janis u heli doonaan inay barnaamijka kaalin ku yeeshaan ku guulayso shanta su-aaloodba hallo ku soo dhawo barnaamijka kobci garaadkaaga magacaaga ii sheeg igu celi magaca walaal naciima nuur ibraahim xagee joogtaa waxaan joogaa magaalada hargeysa kusoo dhawo barnaamijka kobci garaadkaaga hore maad uga qayb gashay wandhawaay barnaamijka hore ma uga qayb gashay naciima hallo maayi kamaan qayb gelin waayahay telefoonka si fiican ma iga maqlaysaa hallo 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 waan ku maqlaa waayahay kusoo dhawow su-aalaha dagaal ha isku dayin mid sokeeya haba kuba darin dagaal ha isku dayin mid sokeeyaha ahna haba ku darin ee jihaadna ha u daymo la-aan b mid qaranna ha u daymo la-aan c mid shisheeyaa ha u daymo la-aan naciima waxaa lagu su-aasha ayaa saddex lagu siiyey doorasho dagaal ha isku dayin mid sokeeyana haba ku darin ee jiaad ha u daymo la-aan baa lagu yidhi b mid qaranna ha u daymo la-aan c mid shisheeyaana ha u daymo la-aan naciima eeda eeda jihaadna ha u daymo la-aan waayo waxaan eeganaa natiijada jawaabta saas ayay sax ku tahay naciima ma sii soconaysaa waayo waxaan u gudbaynaa su-aashaada labaad barnaamijka kobci garaadkaaga
mataan waa ka qaybsada tolkii midho wadaagaye mataan waa ka qaybsada tolkii midho wadaagaye meeridkani waxa uu muujinayaa a wax dad gaari u maamulo b in dadku kala sarreeyo in ummaddu wax wada yeelato in ummaddu wax wada yeelato mataan waa ka qaybsada tolkii midho wadaagaaye si waan eegaynaa naciima jawaabteeda labaad sa ayay sax ku tahay naciima waxaad haysataa abaalmarinta laba jawaabood oo su-aaliyaad kaga jawaabtay ma sii soconaysaa ta saddexaad haddii aad ku hakato labadaadii hore waxba kama jiraan aad baad u mahadsan tahay naciima waa laba su-aalood ayaad ku guulaysatay abaalmarinteeda boqol kun oo shilinka somalilana waxaan kusoo noqonayaa mar kale ka qaybgalayaasha studiaha ila fadhiya waxaan u yeedhayaa number 21 oo mubaarak maxamed cusmaana waan ku noqon doonaa telefoonada marka u dambaysa kusoo dhawo mubaarak barnaamijka kobci garaadkaaga microfoonka qaado hore miyaad noogu timi marna ma daawatay adoo halkee jooga adoo hargeysa jooga xaafadan ka daawo xaafadda cid ka mida markaa ma ku guuleysatay abaalmarinihii sanadkii hore laga dhargay adaa ku guuleystay cidibo may daawan cidibo kuway guuleysan okay waayahay diyaar baa tucaawo barnaamijka haa diyaar baan ada boqolkiiba waxaan eegaynaa su-aalaha erayga soofsan jiray micnihiisu waxa weeye xaraysan jiray dareersan jiray daaqgeysan jiray erayga soofsan jiray micnihiisu waxa weeye xaraysan jiray dareersan jiray daaqgeysan jiray dadweynaad u dhiibaneysaa dadweynahan u dhiibanayaa wuli jawaabta su-aashaa ka caawiya erayga soofsan jiray micnihiisu waxa weeye saddexdaa doorasho ee layna siiyey waxaan idin muujinayaa su-aasha a waxayna leedahay xaraysan jiray b dareersan jiray c daaqgeysan jiray a yaa qaba b yaa qaba c yaa qaba hal qof ayaa c ma ku raacaysaa dad inta kaleba ka aamusta su-aashaan ku noqonaynaa mar kale muuqaalkeeda si oo daaqgeysan jiraya ayaa hal qof oo dadweynaha ka mid kuraacsanaysa waayahay waan eegaynaa natiijada sidaa ayay sax ku tahay mubaaraka waxaad haysataa hal su-aal ood ku guuleysatay ma sii soconaysaa maaxabadaasintaasaaad umaadsan tahay abaalmarinta konton kun oo shilinka somalilan ayaad heshay waan ka gudbayaa suleekha ma joogtaa suleekha axmed ciise suleekha soo dhawow walaal suleekha axmed ciise oo studiaha nagula sugan number 11 kusoo dhawow barnaamijka kobcii garaadkaaga oo halkan kugu diyaaray inaad ka faa'idaysato aqoon iyo abaalmarin labadaba bisha barakeysan ee ramadaan waa fursad aanu siino dadweynaha oo ay kala socdaan telefishinka iyo idaacaddaba kusoo dhawo suleekha barnaamijka wandhawe xuseeno walaal waxaa aad caawa halkan u timi inaad barnaamijka iyo tartanka ka qayb gasho waa maxay haday fursad geesinimo oo aad aad naftaada ugu kalsoon tahay waxaan ku bilaabaynaa su-aalaha hore maad uga qayb gashay barnaamijka caawa kugu horeysaa kusoo dhawo waayahay su-aashaada koowaad ayaan markaa kaa tusi doonaa shaashada halkaaad fadhida ayaad ka arki doontaa dadweynuhuna korkay kala socdaan hawadana waxaa kala socdaa dadweynaha kala duwan meel kastoo ay joogaan oo tv-ga ka daawanaya waad arkaysaa su-aasha nin baa gabadh u hasaawo yimid waxay gabadhii ku tidhi ninkii waxaad ii timaadaa marka waalidku seexdo caruurtuna soo jeedo waxay u jeeday marka aabba seexdo hooyana soo jeedo b marka dayaxu dhaco xidiguhu soo jeedaan waxa kale wax kale ayay u jeeday ayay si ina leedahay
dadweynaha u dhiibnaa waayo hay dadweynaha saddexdaa doorasho ee la siiyey ninkaasoo ahaa saawo tegey ee la yidhi sidaa yeel bal hadda maxaad ka caawin laydeen suleekha ayaa idin weydiisatay kaalmo su-aashan mar kale ku noqonaynaa dabeedna u doora halkaad ku raacaysaan a yaa qaba inay sax tahay b b waayahay lix qof baa b ah c c c b bay isku raaceen ka qaybgalayaasha intoodii ee badnayd ma ku raacday waayo waxaan eegaynaa natiijada marka dayuxu dhaco ee xidiguhu soo jeedaan sax ayay sidaa ku tahay halkaasaad ku joogeysaa aada baad umahadsan tahay suleekha aad ku soo dhawo barnaamijka kobcin garaadkaaga abaalmarintaadii u adeshay waxaan u gudbayaa maxamuud axmed maxamed 16 lambar 16 soo durug aada usoo deg deg barnaamijka gabagabadii ayaan ku jirnaa war maxamuud ha barnaamijka baad ka qayb gasha ha maxaad ku guulaysatay 200 shilinka Soomaaliland laba su-aalood baad garatay berigaa ba ahaa 100 kuma ahayn iminka baashu way qaaligarowday cawna maxaas leedahay cawa horta dee xumaan ku day shantaad ku socotaa se labadii baad ku daysansa miy cawa xumaan ku daya xun baad ku dayeysaa waayahay maxamuud waxaan ku bilaabaynaa su-aashaada koowaad kuma ayaa qoray kitaabka tafsiirka ee jaamicu bayaan kuma ayaa qoray kitaabka tafsiirka ee jaamicu bayaan a ibnu katiir b ibnu jariir iyo c shawkaani kuma ayaa qoray kitaabka tafsiirka ee jaamicu bayaan a ibnu katiir b ibnu jariir c shawkaani maxamuud su-aasha dadweynaha bal yuli dadweynahan u dhiibaa waayahay c a ayaa qaba c b c jawaabta su-aasha saddexda doorasho waa a ibnu katiir b ibnu jariir iyo z shawkaani a yaa qaba b cidna c dadweynu way ka aamuseen haddaba sidan ku eegnaa shawkaaniya shawkaaniya way natiijadan eegnaa aada baad umahadsan tahay ha kan iyo jabin qofna wax kasta ma yaqaano maxamuud cadaan cawil siyaarag 17 nambarka 17-aad adigoo soo degdegaya cadaanow barnaamijka kobci garaadkaaga war cadaan iska hore miyaad ka qayb gashay barnaamijka hore okay cid faamiligaa ima ka qayb gasha cid faamiligaa may waayo waan ku bilaabaynaa su-aalahaaga caawa diyaar baad utahay in barnaamijka ka qayb gasho su-aashaada koowaad garanuugta kooxda u wada socota waxaa loo yaqaanaa garanuugta kooxda u wada socota waxaa loo yaqaanaa ee koox garanuuga b dan garanuuga c goosan garanuuga garanuugta kooxda u wada socota waxaa loo yaqaanaa ma e baa dooratay ma b baa dooratay ma c koox garanuuga waa e b dan garanuuga c goosan garanuuga dadweynaad u dhiibeensa waayahay saaxiibkeen cadnaan caawimo ayuu idin weydiisanayaa ka qaybgalayaasha su-aashaan ku noqonaynaa si aad isugu raacdaan hal meel ood ka caawisaan walaalkiin cadnaan oo in yar ka hor halkaa idinla fadhiyey a yaa qaba inay sax tahay b yaa qaba cna saaxiibadaha waxay doorteen b maad ku raacaysaa waxaan eegaynaa natiijada cadnaan su-aashiisa koowaad sidaa ayay sax ku tahay dan garanuuga ayaa la yidhaahdaa
balugta kooxda wada saar bd cd aan kuu sheegay ahin balugadooda kamid tahay way cadaan ma sii soconaa su-aasha labaad baan eegeynaa sitaadku waxa uu ka mid yahay maansada la yidhaahdo a maansa geedka b maansa guriga c maansa golaha sitaadku waxa uu ka mid yahay maansada la yidhaahdo a maansa geedka b maansa guriga c maansa golaha hal caawimo ayaad lahayd waa qaadatay iminka waa adiga iyo kaska adigay kula jirtaa jawaabtu hal su-aala ood ku guulaysatana waad haysataa waqtiguna waa soconayaa the time is running hayeguriga waa b ma ku kalsoontay waaye waan eegaynaa natiijada su-aashaadii labaad sax ayay ku tahay sidaa laba su-aalood ayaad haysataa ood ku guulaysatay ma sii soconaysaa aada baad umaadsantay cadnaan waaye in yar kadib baan ku noqon doonaa telefoonada wax yar laakiin waxaan u yeedhayaa ka qaybgalaha cumar maxamed bulbul cumar kusoo dhawow barnaamijka kobcii garaadkaaga waxaan filayaa cumar markii kugu horreysay barnaamijka inay noqon doonto markii igu horreysay horeumaad ulamaad socod tvmaan kala socon jiray waayahay waxaan ku bilaabaynaa su-aalaha diyaar baad u tahay diyaar baan ahay haye waa ubax waa ubaxa kii korinaye aaminka ahaaye beytkani waxa uu ka hadlayaa waa ubaxa kii korinaye aaminka ahaaye beytkani waxa uu ka hadlayaa a qiimaha madaxweynaha b qiimaha maareeyaha c qiimaha baraha waa ubaxa kii korinaye aaminka ahaaye qiimaha baraha c baa dooratay ood ku kalsoontay waayo waxaan eegaynaa natiijada cumar sax weeye su-aashaada koowaad ood ku guulaysatay ma sii soconaa cumarow waayahay kolley kooxdaadina sacabka aad bay kugu dinto waa banduulaha goobtaad ahay soo maha cumarow waayo su-aasha labaad waxay tahay geedba geedka u dheer laga garaacayay golool muray mulaaxdiyay heestani waa a aloolka b kabadda c mooyaha kabadda waad ku kalsoontay cumar waayahay waan eegeynaa natiijada hal su-aal ayuu ku guulaystay cumar markii hore taa labaadna uu ku guulaystay sax weeye jawaabtaasi halkaasaad ku joojisay aad baad umahadsantahay cumarow waxaan ku noqonayaa number laba iyo toban number laba iyo toban number laba iyo toban ee barnaamijka kobcii garaadkaaga daawadayaal aad baa umahadsantihiin sida hawadaad ugala socotaan telefishinka qaranka somaliland barnaamijka waxaa kaalin ku leh shirkadda isgaarsiinta ee telesom cumar walaal magacaaga sheeg adiga numberkaagu banahay cabdifataax maxamuud geyd cabdifataax maxamuud geyd maxamuud geyd geyd cabdifataax kusoo dhawo barnaamijka hore maad uga qayb gashay may waayahay waxaan ku bilaabnaa su-aalaha caawa diyaar baad u tahay oo filaya diyaar baa aad baad usoo indhacaday soo maaha waayahay waxaan filayaa inaad caawa shantaba dhaafin doonto insha allah sheeg mid ka mid a waxyaabaha ugu badan ee sababta u ah jannada oo la galo sida uu sheegay nebigu calayhi salaam a alla ka cabsiga b salaada c soonka saddexdaba waa bida sheeg mid ka mid a waxyaabaha ugu badan ee sababta u ah jannada oo la galo sida uu sheegay nebigu sal allahu calayhi wasalam bida ma ku kalsoontay salaada inay tahay ha insha allah waayahay waan eegeyna cabdifataax jawaabta inay sax tahay cabdifataax maxamuud geyd waxa uu doortay b saddexda doorasho su-aashan d aada baad umahadsan tahay hakaniya jabin waad la qabsan doontaa number afar iyo labaatan number afar iyo labaatan barnaamijka kobcii garaadkaaga kusoo dhawow waa barnaamij xiiso badan oo dadku ay aad u jecel yihiin xamaasadna leh marka dadweynaha hawada weliba nagala socdaa naga xamaasad badan inteena gudaha joogta magaca iisoo qadin sidiiq xasan cabdilaahi waayo sidiiq hore maad uga qayb gashay barnaamijka waa markii kugu horreysay ee studiha telefishinka qaranka soo gasho mid kalena kamaad qayb gelin su-aasha koorta la akhri halka nabadda laga waayo waa laga hayaamaaye waxa meeriskani looga jeedaa a nabad la-aan waa la nastaa b nabad la-aan waa la tarmaa
ya iyo nabad la-aan waa c dadweynaha ku dhiba ka caawiya walaalkiin sidiiq saddexda doorasho ee su-aasha waxaan ku noqonaynaa su-aasha a ya qaba b c b c ku raacaysaa waan ku raacayaa waaya natiijada anigana c bay ku raaceen baa sax haye halkaasa ku tiri aada iyo aad ayuu mahadsanyihin ka qaybgalayaasha studiaha caawa dhammaantood waan ka qaybgeliyay barnaamijka kobcii garaadkaaga oo hal qof oo martii kama qadin barnaamijka waxaan ku noqonayaa in yar telefoonada ee ka qaybgalayaasha telefoonada ayaan siinayaa laba qof haddii ay suurtagal tahay kadibna waa gabagabadii barnaamijka waxaan geli doonaa qadar xayeysiisa oo soo khatibaya barnaamijka hallo kusoo dhawow barnaamijka kobcii garaadkaaga waa daqiiqadii ugu dambeeyey barnaamijka kobcii garaadkaaga haddii aad fursada hesho waa fursad qaaliya hallo walaal kusoo dhawow barnaamijka kobcii garaadkaaga magaca ii soo qadin igu celi walaal magaca walaal ubax cali cilmi waa yahay ubax uu kusoo dhawoo barnaamijka kobcii garaadkaaga hore maad uga qayb gashay hore ma uga qayb gashay xageed joogtaa ubax ubax xageed burco kusoo dhawoo barnaamijka kobcii garaadkaaga waxaan ku bilaabaynaa ubaxay su-aalihii kala duwanaa ee barnaamijka su-aasha koowaad waxayna leedahay fardaha cidooda waxaa loo yaqaanaa a dinaahin b danan c doobin fardaha cidooda waxaa loo yaqaanaa a dinaahin b danan iyo c oo doobina ubaxay waad maqlaysaa waanad akriday b baad dooratay waaye danan haye waad ku guulaysatay jawaabta su-aashaas ma sii soconaysaa ubaxay waayahay waxaan eegaynaa haddaba su-aashaada labaad ee nasiibkaad u heshay waxaa kuu soo baxay su-aashan haadka caylamoodii ay beryahan hedi ha kaa raagto haadka caylamoodii ay beryahan hedi ha kaa raagto duruucda meeriskani waa a xawaaraha faraska b quruuxda faraska iyo c oo ah quwadda faraska ubax tee baan kuu dooraa saddexda doorasho ee su-aasha waa xawaaraha faraska oo eya jawaabta su-aashaasi way saxday ubax oo burcad joogta ma sii soconaysaa ubaxay aad baad umahadsan tahay aad baad umahadsan tahay halkaad nagala soo xidhiidhay dadweynaha burco iyo ceerigaabo iyo meelaha ka durugsanba aad baan u salaamaynaa uguna soo dhaweynaa barnaamijka kobcii garaadkaaga caawa intaas ayaan kusoo khatimaynaa daawadayaal barnaamijkeena waxaan kusoo gabagabaynayaa qadar yar oo xayeysiisa oo barnaamijka aan kusoo khatimi doono idilkiin waxaan idku dhaafayaa waynoo habeen dambe iyo nooli kulante assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu aqoon maal waxaad kala socon kartaa wararkii ugu dambeeyey ee dalka aqoon maal waxaad kala socon kartaa wararkii ugu dambeeyey ee dalka geeska caalamka iyo ciyaaraha sidoo kale waxaad kala socon kartaa barnaamijyo waxtarle sida caafimaadka tiknoolojiyadda dhacdooyin cajiiba maqaallo xiisa leh qormooyin faa'iido leh siirada islaamka axaadiis isbedelada badeecadaha iyo ascaarta istijaabi waa barnaamij waxbarasho oo ay shirkadda telesom ugu tala gashay kobcinta akhriska iyo qoraalka bulshada layliye waa barnaamij waxbarasho oo loogu talagalay ardayda dugsiyada dhexe iyo sare waa barnaamij uu ardaygu ku tijaabin karo aqoontiisa si aad u isticmaasho adeega aqoonmaal waxaad moobilkaaga qaybta fariimaha ku qoraysaa hadba isticmaalka barnaamijka ama warka aad xiisaynayso adiga oo qoraya ereyga loo soo gaabiyey kadibna u dir 150
barnaamijka kadis ee shirkadda Telesom. Ururka qaramada midoobay waxaa la aasaasay taariikhdu markay ahayd